assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo midnimo ugu yeeray dowladda iyo shacabiga Soomaaliland sheegayna inuu u sameynayo wax kasto ay ku qanci karaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Puntland oo samaystay isbahaysi adag oo ka dhana madaxweyne Deni warqad ay soo saareen ku sheegay in uu ku fashilmay hoggaaminta Puntland gudoonka baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray si ay baaritaan ugu sameeyaan lacaga ay sheegeen in ay lunsatay dowladdii hore kadib maalmo uu muran xoogani ka taagnaa iyo madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay inay dardar gelinayso howlo ay ka gaabisay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay yihiin wararka Grad TV ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdo ee diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay daawadayaal sidaad hor u dhiciiba maqasheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada 62 sanad ee ka soo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya iskana dul qaadeen heeriyadii Talyaaniga iyo midnimadii labada gobol ee Waqooyiga iyo Koonfurta waddanka ayaa dul istaagay muhiimadda uu siinayo halku dhigiisa Soomaali heshiisa haddunidana heshiisa la waxaana sidoo kale madaxweynuhu ka warbixiyay muhiimadda ay maalintani u leedahay dadka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore shacabiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba ugu hambalyeeyay munaasabadda 1 Luulyo oo ah markii gobolada Koonfureed ee Soomaaliya ay iska dulqaadeen gumaystihii Talyaaniga sidoo kalena ay midoobeen labada gobol ee Koonfurta iyo Waqooyiga Soomaaliya Madaxweynaha ayaa sheegay in maalintani ay qiimo gaar ah u leedahay dadka Soomaaliyeed isla markaana ay tahay in la weyneeyo si loo xasuusto halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay dalka ka dulqaadaan gumaystaha isla markaana ay xornimo ku noolaadaan shacabiga Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa xusay in dhibaatooyinka curyaamiyay dowladnimada Soomaaliya tan iyo xornimadii kadib ay ugu horeyso qalbi jabka iyo kalsooni darrada shacabiga Soomaaliyeed ka soo gaadhay dowladdooda isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dayo dhibaatooyinkii dhacay dowladduna ay mudnaan siinayso heshiiska dadka Soomaaliyeed si xal loogu helo dhibaatooyinka hadda jira ee ku kala dhex taakaysan ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hadal qaaday inta uu ku guda jiray qudbadiisa halgankii ay shacabka gobolada Waqooyi ee Soomaaliya haddana la baxay Soomaaliland ay u galeen halganka xornimowdoonka isla markaana ay ku guuleysteen in markii ugu horeysay calanka Soomaaliyeed laga taago magaalada Hargeysa oo ah magaalada madaxda gobolada Waqooyi ee Soomaaliya isagoo hoos ka xariiqay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaatoyin la qarin karin ay gaadhay shacabka gobolada Waqooyi ee Soomaaliya oo jacayl fara badan u qabay markii hore walaalahooda Koonfurta isla markaana dhibaatadaasi ay uga timid dowladdii Soomaaliyeed ee xukunka haysay sida uu hadalka u dhigay dhibaatadii dhacday dalkani muddadii xornimada la qaatay kadib waxay ahayd mid dheer ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u fara badan laakiinse kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa sida uu sheegay dibkii ka dhacay gobolada Waqooyi waana waxa ila iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli ay la tacaalayaan oo lala yahay xal waara oo laga gaaro dhibaatadii dhacday
waxaana uu ku yiri hadalkiisa kalsoonidii bariga jabtay iyo dhaawacii gaaray kalsoonidii dhex taalay shacabiga Soomaaliyeed. In aan ka soo kabanno waxay sii maraysaa dhowr iyo soddon sano. Khibradda ugu fiican ee aan taas ka baran karnaa waa in qalbiga dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo isla markaana aan loo geysan dhaawac, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in shacabiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka uu soo gaaray dhaawaca qalbiga isla markaana ay diyaar u yihiin in ay ka dhayaan lana gartaan wax kastoo ay ku qanci karaan si ay uga bogsadaan dhibaatadaasi ka soo gaadhay dowladoodii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xornimada dalkeenna loo soo maray hal gandheer, kaasi oo sababay in 26-kii Juun 1960-kii ay noqoto magaalada Hargeysa goobtii ugu horreysay ee laga taago calan Soomaaliyeed oo xora, ayna tahay maalintii xorriyadda halka 1 Luuliyana ay ku asteysan tahay maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay. 26-ka Juun waxa ay taariikhda dalkeenna ku gashay inay tahay maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xora laga taago ciid Soomaaliyeed. Maalinta dhabta ah ee la dhihi karo maalinta xornimada waa maalintaasi 1 Luuliyana waxa ay noogu asteysan tahay maalintii ay midoobeen shacabiga Soomaaliyeed, taasina ay tahay mid aan la ilaawi karin. Madaxweyne Xasan ayaa shacabiga gobollada waqooyi iyo dowladoodaba ugu gacan haatiyay midnimo, heshiis iyo wada hadal, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kastoo ay ku qancin karto dadka gobollada waqooyi ee ka qalbi jabay dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaalidu dhexdoodu aysan isnimcayn hase yeeshee ay luntay kalsoonidii dhex taalay. Ma jiro, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, nacayb dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed waa run in laysdilay oo meel kasta oo ka mid a Soomaaliya laysku diray, laakiin waxaa jirta qaar ka mid a shacbiga Soomaaliyeed oo ay ka luntay kalsoonidii dowladda dhexe, taasi oo u baahan in waqti dheer la geliyo si mar kale loogu qanciyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in ay dalka ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay saameynta abaaraha, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan dadaalada ay dowladdu ku bixinayso gurmadka abaaraha oo hadda dad badan oo Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan qaybo ka mid a waddanka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayo 1 Luuliyo oo ah markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka qaateen xornimadooda gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii koonfurta iyo waqooyiga dalka. Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayay munaasabadda lagu xusayay 1 Luuliyo ay ka soo wareegatay 62 sano markii ay labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurti midoobeen kadibna ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxa uu hambalyo ku aadan maalintaasi la wadaagay dhammaan shacabiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin kuwa micno iyo qiimo gaara ugu fadhiya mas-uuliyiinta iyo shacabiga Soomaaliyeed meel ay joogaan, bay isagoo xusay in madax bannaanida maanta ay haystaan dad Soomaaliyeed ay ka soo mareen dhibaato fara badan, dhiiggoodana u soo hureen. Maalmaha xorriyaddu waxa ay micno iyo qiimo gaara ugu fadhiyaan mas-uuliyiinta iyo shacabiga Soomaaliyeed, waxaan dhammaanteen ognahay inaysan madax bannaanida aan maanta haysano si dhib yar ku imaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay inay jiraan oo halyeeyo badan ay dhiiggooda iyo dhididkooda iyo naftooda u soo hureen helidda calan xor ah oo laga taago ciidda Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa bulshada Soomaaliyeed xasuusiyay in muhiimadda gaaraha ay maalintani u leedahay, isagoo ugu baaqay inay u midoobaan horumarka iyo dib u soo kabashada dalkooda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay nabad, barwaaqo iyo baraare, kaasi oo ay ku gaaraan sannad ka dambe
iyo dalka oo ka baxa dibka ku jira ee ay ugu horeeyaan abaaraha iyo amni darada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa in Rabbi nabad barwaaqo iyo baraarayn lagu gaarsiiyo sanadka dambe, iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo ka baxa dibka ay ku jiraan oo ay ugu horeyso abaarta, iyo innaga oo guul wanaagsan ka gaarna la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee dalkeenna dhibka ku haya, ayuu ku yiri hadalkiisa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Bare. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo meelo badan oo ka mid ah dalka gudihiisa si weyn looga xusayo maalinta 1 Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay iska kiciyeen Talyaanigii, sidoo kalena ay la midoobeen walaalahoodii waqooyiga oo hadda mar kale dib u laabtay. Waa Hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta iyo madaxda ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland ayaa ku dhawaaqay koodlada loogu magacdaray golaha wadatashiga waxgaradka Puntland, waxayna soo saareen war saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda maamulka Puntland. Golahani oo soo saaray qoraal ka kooban 9 qodob ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo arrimaha bulshada ee Puntland ay yihiin kuwa sii cakirmaya, waxayna xukuumadda dani ku eedeeyeen guuldarrooyin siyaasadeed oo waaweyn iyo fashil dhanka hoggaanka ah. Waxay bayaankooda ku sheegeen in Puntland ay wajahayso hubanti la'aan ka taagan doorashooyinka guud oo soo dhow, waxayna tusaale u soo qaateen hannaankii loo maamulay doorashooyinkii golayaasha 3 degmo iyo tii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Goluhu waxa uu arkaa xukuumadda hadda jirta inaysan suurto gelin karin hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo iyo natiijo lagu qanci karo, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaanka ay soo saareen isbahaysigaasi ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ee ugu magacaweyn ayna kaga soo horjeedaan madaxweynaha hadda haya talada Puntland Siciid Deni. Sidoo kale, golahani ayaa xukuumadda Deni ku eedeeyey inay dayacday doorkeedii difaacidda iyo horumarinta gobollada Suul iyo Sanaag, iyagoo cambaareeyey caburin ay sheegeen in Soomaaliland ay ku hayso bulshada deggan gobolladaasi. Golahani ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dhaqaale xumi iyo sicir barar ka jira xilligani Puntland oo sababi kara in deegaanadaasi laga hayaamo, sida ay ku qoreen warqadda ay soo saareen golahaasi. Waxay soo dhaweeyeen magacaabidda iyo kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya uu siiyey Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Bare, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay degdeg u xaliso tabashada Soomaaliland ay ka qabto qaranka Soomaaliyeed iyo hannaankeeda gooni isku taaga. Golahani lagu dhawaaqay ayaa mawjad cusub oo siyaasadeed waxa uu ku furayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo hadda u muuqda nin aan laga rabin gudaha maamulkaasi, sidoo kalena wajahaya eedeymo kala duwan oo la xiriira dhanka maamulka iyo hoggaanka intii uu joogay madaxtooyada magaalada Garoowe. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ayaa ka caraysan guuldarradii Siciid Deni uu Puntland uga soo hooyay doorashooyinkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii uu ka mid noqday murashaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha 10-naad ee dalka Soomaaliya, iyagoo aaminsan in siyaasad xumadiisa looga guuleystay taasina ay keentay in Puntland madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya labadaba ay weydo. Iyadoo markii horeba ay socdeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka gadaal markii sicir bararku uu hawada gaaray deegaanada Puntland, ayaa haddana waxaa taasi u sii raacay guuldarradii uu maamulka Puntland Siciid Deni uga soo hooyay siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku guuldaraystay in Puntland uu u soo meel mariyo Ra'iisul Wasaaraha haddii uu ku guuldaraystay isagu inuu noqdo madaxweynaha 10-naad ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradku waxay aaminsan yihiin in Siciid Deni uu rabcada dhigay Puntland
isla markaana meel kasta aanay hadda wax wanaagsan ka jirin marka loo eego dawladda dhexe iyo matalaadeeda iyo sidoo kale dhibaatooyinka isbiirsaday ee hadda ka jira gudaha deegaanada maamulkaasi waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani in maamulkiisu wax ka qaban waayey isbalaarinta Soomaaliland ee gobollada Suul iyo Sanaag oo ay dhul badan ka qabsatay intii uu xukunka joogay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyagoo sheegaya inaanu maamulku wax fara u qaadin si uu deegaanadaasi uga horeeyo ciidanka Soomaaliland ee hadda ku sugan marka la eego miisaanka isbahaysigani oo hadda la dareemi karo in hadafka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay si looga hortago qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee wado madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo aan loo arkaynin mid dhexdhexaada ayaa hadda cabsi xooggan ku abuuri kara hoggaamiyaha Puntland Saciid Dani. Waxaa jira ururo siyaasadeed oo ururka madaxweyne Dani ee ka ah kula tartamaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland, waxaana eena kudladani hadda siyaasiyiinta ku midaysan ay aaminsan yihiin in Saciid Dani uusan marnaba qabanaynin doorasho dhexdhexaad oo xalaala, iyadoo sidoo kalena laga tusaale qaadanayo qaabkii uu u wajahay doorashooyinkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaasatan xildhibaanadii lagu soo doortay Puntland oo isagu gacantiisa ku soo xulay islamarkaana nidaamkii doorashada ee saxda ahaan loo marin. Waa hagaag saaxiibayaal, guddoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaan lagu sameynayo xisaab xirkii miisaaniyadda dowladda ee 4 sano ee lasoo dhaafay oo aan la horkeenin 2 gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isla markaana ay sheegeen inay jiraan tuhuno fara badan oo dul hoganaya dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo kadib markii la waayey lacaga fara badan oo aan loogeyn waxa ay ku baxeen. Guddiga cusub ee la magacaabay ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan si loo ogaado cidda leh mas-uuliyadda arrintani, sida wasaaradda maaliyadda iyo guddoonkii hore ee golaha shacabka. Inkasta oo ay ku adkaatay wasiirka maaliyadda inuu soo gudbiyo xisaab xirka 4 sano ee dowladdii hore ay xukunka joogtay, laakiinse waxa uu ka horsheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in arrintaasi uu la wadaagi jiray baarlamaankii 10-naad ee dalka si joogtaana loola socodsiinayay xisaab xirka. Guddigani oo ka kooban 7 xubnood oo 5 ka mid ihi ay xildhibaano yihiin iyo 2 sanatar ayaa kala ah xildhibaan Saciid Maxamed Cali, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene, xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Cadow, xildhibaan Injineer Saadaq, xildhibaan Cabdiqafaar Xange, sanatar Saciid Cawke iyo sanatar Cabdixakiin Macalin ayaa la magacaabay si ay baaritaan ugu sameeyaan doodaha la xiriira miisaaniyaddii dowladda ee 4 sano ee lasoo dhaafay. Magacaabista guddigani ayaa imaanaysaa iyadoo 2 aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2022 kadib 3 maalmood oo dood adag ay ka socotay xarunta baarlamaanka, waxaana warbixin ay soo gudbiyeen guddiga kumeelgaarka ah ee maaliyadda ee loo saaray miisaaniyadda ku jirtay tala soo jeedina ku saabsan in dib u eegis lagu samayn karo miisaaniyadda. Ugu dambeynta guddigani la magacaabay ayaana dib ugu soo celin doonaa xildhibaanada 2 aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya xog ururintooda la xiriirta miisaaniyadda dowladda iyo lacagaha maqan, iyadoo geesta kale uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle inuu mar waliba diyaar u yahay in uu baarlamaanka hortiisa ka caddeeyo qaabka loo maareynayay miisaaniyadda iyo xisaab xirkii 4 sano ee lasoo dhaafay. Waa hagaag saaxiibayaal, afayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo ka hadlayay dooda online-ka ah ayaa waxa uu sheegay in filashada rayidka ee dowladdii madaxweyne Farmaajo markii la doortay 2017 ay ka badan tahay waxa ay hadda ka rajaynayaan shacabiga Soomaaliyeed dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in dowladda cusub ee uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud laga filayo xasilooni siyaasadeed. In dadku ay isku soo dhawaadaan waxaa laga filayaa isla xisaabtan intii hore ka badan, waxaa sidoo kale laga filayaa, ayuu sheegay, horumar intii hore ka badan iyada oo la dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida uu u sheegay shacbiga Soomaaliyeed. Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan waxyaaba ay ka gaabisay dowladdii hore islamarkaana hadda ay xoogga saarayso madaxtooyada Soomaaliya sidii loo dardar gelin lahaa, islamarkaana ay la imaan doonaan wax qabada ka badan kii horey ay dowladuhu ay u qaban jireen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhane nabadgelyo.